بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهرين وحنا محضر يا صحافة من حبنا يا هكذا شوكة. ما تواجه تحب شكو بي سلطن مارج 2020 وحن كاد الدور على بقضب وكساب سن حالة دلك ما تكشرو. وهرين كحس بيحان وحن قرب تاجن هاي. كودي دي ودوان ملح بينو مقعابي الله مقعابي يعني كهول بشو xakamaynta cudurkan dunida maanta asiibay ee coronavirus ee gudaha shacabka Soomaaliland waxa lagu baaqayna inay runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa u dhagalan ugaadaan awaamirta ee tirooyinka gudaha sabixayaan waxa sameysha taala oo aan indhaha laga qarsan karin anagoo taageersan gudida hadana in la siiyo meelaha galdoolo ay ka taagan yihiin maanta ee u baahan wax laga qabto gudiyada ku hawlan badbaadinta shacabka Soomaaliland caafimaadkooda guud ahaanba waxa sahadana jirta inay furan tahay laba daaqadood oo waaweyn oo maanta dalka ku ah fuqaran oo ilaa hadda aan la xakameynin labada daaqadood waxay kala yihiin diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalin kasta inoo timaada laba cisho inoo ma sida dahab casaas iyo dollar midnaba waxay se inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaca adduunka ka soo noqonaya waxaan wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyay xuduudihiisa badda iyo beriga iyo hawadaba waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo ay ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baase uu ku hayo in aynaan xakameynin hawadeenni iyadoo aynu khaas yeelay hal diyaarada diyaaradaasina ay tahay ka adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaata guud ahaana loo tirnayo Afrika waxaan uga geysay diyaarada Ethiopian Airlines waxaan ugu dida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin cashuura in ummadda laga joojiyo oo laga karantiinimeeyo diyaaradan inoo sida maaluulba intaas oo qof oo lagu soo deynay magaalada waxayaduna xusuudeeda mudan oo iswaydiinta shacabka Soomaaliland maanta dhexdeeda ay iswaydiinayaan si ay ogolaashaan diyaaradda loo ogolaaday ee aan la xakameynaynin xukuumaddu ma shacabka u danaynaysa oo dan baa u jirta diyaaradaas inay xanuun ka keento maaluulba inoo timaado mise waxa loo danaynayaa cid khaas ah oo diyaaradda lagu naasnuujinayaa jirta waxaan leenahay haddii shacabka loo danaynayo oo ummadda Soomaaliland loo danaynayo oo caafimaadka laga talinayo ha laga joojiyo diyaaradda haddii cid khaas loo danaynayna duwaba la akhri doona taasi waa qodob waxaan leenahay gudida ka hortaga coronavirus waxaan ku bogaadinaynaa inay ku dhiirradaan joojinta diyaaradaas qodobka labaad waxa weeye waxa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee 6 subaxnimo bilaabi jirtay ilaa 12 habeenimo socod jirtay iyaga laftoodu waxa ay noo sidaan waa xanuun weyn Ethiopia bartakooda baabuurtaas ka yimaadaan kaantaro lagu joojiyaa ma jirto meel lagu baaraa ma jirto intaasoo 100 oo qof faamijinta iyo kiiloga jaadka la keenay gacmaha soo saara waxa Soomaaliland 3 bilyan 4 bilyan ee Soomaaliland ku nool waxa cunay kala badjaadka ayaa darro weyn bay nagu tahay in cashuurta jaadkaasi naga saameeyso shacabka weynaha Soomaaliland aad iyo aad baan ku xunaa qodobkaasna waa qodobka labaad ee u baahan in la naga joojiyo gudida waxaan faraynaa in labada meelood cunay iska saarto taasi waa taa qodobka labaad ee ka hadlaynaa waxa weeye hadiiba ay dhacdo oo maanta aw soo rito cid xanuunkii coronaviruski halkee lagu xakameynayo ama dhakhtarkee lagu dabibayo meeshaan ilaa hadda dawladdu uma aasteynin hal dhakhtar oo u gaara cid xanuunkaas ku soo dhaco in lagu dabibo waxa kale oo idona meesha taala hadii cid xanuunku haleelo oo ay soo qeyshato yaa qaadaya ambalaas noocyeeba loo diyaariyay sidee loo badbaadinayaa qofkaasi meel karantiina waa caafimaad qabta loo geynaya waxaan soo jeedin lahay kaasbixaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku
loogu tuumayo ama haddii baa yimaado in lagu xakameeyo lagu hayo waxaana sii daraa in dadka diyaaradaasi keento la soo qaado loona qeybiyo dhalada Hargeysa aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo guddida lafteedaba inay dadka maalo bayta suuqa walqiyaan ay hudheelada la baryo hudheelada la geeyo hudheelada laftooda la geynayo waxa iyaguna jooga hudheel kasta ugu yaraan 4 qof ama 10 qof ka shaqeeya oo caafimaad qaba iyaga laftooda xanuun loola doonanaya macid baa la badbaadinaya masaacid baa xanuunka la qaasinaya waxaan soo jeedinayaa dawladdu inay u samaysay meel gaar haddii meel kale la waayo oo aanay dawladdu awood karin isbitaallo weyn dhisto in deerka weyn ee 5 kilometer ee madaxtooyada loo qorsheeyay laga sameeyo in xukuumadda ama gudidan ay taandhooyin ugu sameeyso bulshada kala duwan ee maras si halka loogu xakameyn karo lagana saaro suuqan